ayaa magaalada Burco ka taafurtay qalab dantamis ah, kaasoo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Burco ka faa'iideysan doonaan, isla markaana kaga hortagi doonaan halista dabka. Gudoomiyaha shirkadda Somaliland Fire Safety qalab dantamis ah, kaasoo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Burco ka faa'iideysan doonaan, isla markaana kaga hortagi doonaan halista dabka. Gudoomiyaha shirkadda Somaliland Fire Safety Maxamed Xaaj October ayaa ugu horeynba ka warbixiyay qalabkan iyo faa'iidadiisa. Dadka inaanu sheegno war wixii suuqa lahayn ka dhacay inaanay ka dhicin oo qalabka dantamiska aan kusoo kordhino wadanka, haddaan lahay shirkadda Somaliland Fire Safety ay laga helayo dhammaanba gobollada dalka. Waxaan aad u mahadnaqayaa madaxdii gobolka iyo degmada oo igala soo qayb gashay, maayar ku-xigeenkii, xildhibaanadii, taliyihii booliska, maxaan ku irahdaa guddoomiyihii gobolka, ganacsatadii, dhammaantiiba aad baan idin mahadinayaa. Magaaladeeda Burco waxaan ula diyaarnahay shirkadda haddaan nahay inaan 200% aan ka dhimayno qalabka dantamiska annagoo gudoomiyaha gobolka Togdheer maayor ku-xigeenka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer ganacsato halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhaweeyey qalabkan iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iideystaan qalabkan. Maxaad marka hore oo maanta fikirka kusoo kordhiyay gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa iyo guud ahaan Somaliland, isaga iyo shirkadda gudoomiyaha ka yahay ee Somaliland Fire Safety, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii annagu haddaan nahay maamulka degmada, runtii wax waxtara oo annaga khaasatan aad iyo aad noo khuseeya ayuu noogu soo kordhiyey oo aan u baahnay runtii aan islahayn meelo kale oo ka mid a Somaliland ama dalka dibaddiisa u dirsateen. Runtii farxad bay noo tahay. Weliba waa dhiseyn cusub oo caalamka laga isticmaalo oo aan laamigiina waxba yeelin, gaarigiina waxba yeelin, oo laamigii inta la saaro waa dareen loogu xidhayaa ama boolal. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo xusuud mudan arrinta halkan taalla iyaduna baawarka halkan yaalla oo u baahan in bulshadu ay ka faa'iidaysato. Marka dadweynaha gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda waxaan leeyahay qalabkan ha laga war hayo, ha la iibsado, waayo alaa u baahan way inu baahan nahay, guryaha inuga baahanahay, meeradaha inuga baahan nahay. Maanta waxay noo keenay waxaynu doonan lahayn dee meelaha kale ama Dubai ama dayarku doonan lahayn ayuu walaalkeena noo keenay. Marka fursaha dowladaha hoose adduunyadu meel kastoo laysa sinaha ku xusmaan inay protection kan haystaan waxa weeyaan wasafiskiina ku kala dayihinni damataqaana qof walba inu waxba qaato aad iyo aad bay muhiim ku tahay. Maantana waxaa bu wadaa qiimo dhimis badan buu wadaa. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, waxaad soo kordhisay qaab loo baahnaa. Kolay anigu ragga jira ragga halkan suuqan aynu taaganay meheradaha kule waan ka mid ahay saddex dukaan baan ku leeyahay, kolay saddexda midha ugu horreeya anaa qaadan doonaa. Alaab aad iyo aad loogu baahnaana weeye. Waxaanan leenahay waxaad soo dhaweysay dee wixii naga fogaa hore. Labaad waan mahad celinaynaa shirkadda Somaliland Fire Safety innagana reer Togdheer ahaan waxaan idinka rabaa sidii aynu kasta mar uga noqon lahayn oo uga iibsan lahayn. Waliba qiimo dhimis aad iyo aad u weyn ayuu inoo sameeyey. Runtii ganacsadaha Maxamed Xaaj October oo runtii ah nin reer Togdheer ah reer Burca ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waanu kaaga mahad celinaynaa qalabkan runtii aada noo keentay dabdamiska. Annaguna insha allahu tacaala waanu iibsan doonaa hadday xafiisyada dowladda noqoto, dowladda noqoto, hadday ganacsatada noqotoba. Inta waxaan u baaqaynaa in meel walba, xafiis walba iyo ganacsi